kulanti wanaagsan da wadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadayo sultaan maxamed sultaan axmed sultaan abdirahmaan sultaan diiriye oo aan kula kulmay magaalada hargeysa ee ugu horeyn sultaan ku soo dhawaa warbaahinta xogaal iyo waraysigan gaarka ah ee bal xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka guud ahaan sidee ayay tahay halkee ayay maraysaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وربحت حوغال يوري يوسف ينا ما كمر ما ندى اي نو دوبي دمانتين بو سلامتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سؤال شات جوابتي ذا ان دلكو دي كلي ميل وناكسن اي مريا وقت جو اوين كو جرا يو حغا دبي قدي اه رحمتنا انت بدن دلك انت سبدن وي كدادي الا غوبلد حتى اين ودمد اين دريس كنهي سدا سومال استيدو كاله iyadoo badan oo kale way ka daday aan duruufaha kale ee day inagu gadaamana isaga warramayno oo kale nolosha qabiyo ma weeydo ama waxa far badan oo aynu higsanayno oo deewli aan ino suura gelin way jiraan man oraadada de meelaha qaar wali ku sii baaqi oo xal waara aynaan ka gaarin sida gobolka Soolo kale iyaguna way jiraan laakiin de waxa soo dhan waa wax nolosha kamida khilaafaadka umada dhexdeeda soo maraa waxaynu u man badan la qabno dadaal farabadan oo runtii inagoo aynu muujinay waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan oo goobnimo leh wax walba inoogu dhammaan doonaan way waxa dhowaan heshiis galay xisbiga wadani iyo ina xaashi heshiiskaasi hadal hayn ballaaran ayuu ka dhaliyay Soomaaliland sideed u aragtaa adigu sultaan war run waxaan maleynayaa fartii bishii ahayd maalintii Mansoor lagu kala saxiixanayay ururka kaah iyo xisbiga wadani oo isaguna deemka ururimo uun de ka gudbi doono xisbi qaran isaguna u gudbaya de horey inuu arki jiray dad ama asxaab isbahaysata way dhacday mararka qaarkood laakiin marka hal qodob laga tago de foundation kale ama aasaas kale ama wax xidida kale uu ku taagan yahay heshiiskaasi aniga ima muuqdo sababtu tahay marka laga tago madaxweyne biixi aynu cod ku muuqoonno inuu ku riixno marka taa laga tago labadii xisbi labadii ururba ururnimay ka soo gudbayaan xisaab qaranna inay gudbaan way doonayaan wadanina waa doonaya kaahna waa doonaya marka competition laba urur ka dhaxeeya sida maslaxadaha ay isu qabanayso ama heshiiskaasi uu dhaqan gelayo ummadii lagu loolamayo oo labadooda qoramayd waxaynu ognahay 10 urur siyaasadeed oo kale iyo laba xisbi qaran ma 8 urur 9 urur siyaasadeed oo kale iyo laba xisbi qaran oo kale inay jiraan marka laga sharo labadoodan 12 kale ay saaxadii de kula loolamaya oo mujtamaaca codkoodii urur walba u baahan yahay inuu xisbi qaran noqdo marka halka wax la iska tari kara ma jirto nin walba halka meedkiisa ayuu sitaa laakiin waxaan u arkaa marka heshiiska la soo ururiyo anigu kasbadan ahaan in madaxweyne biixi uun aan iska baxaysano in cod midaysan halka aynu isugu keenno intaas uun inay sababtay laakiin wax intaa ka badan oo kale lagu heshiiyay aan jirin arrimaha kale ee masiiriga ee meesha ku qoraa ee dastuurka in dib loo furana de wax kaligood ka go'ana ma aha oo saddex xisbi qaran ee soo bixi doona dhow mustaqbalka wax ku xidhan weeye golayaasha qaranka sida guurtida iyo baarlamaanka wax ku xidhan weeye wax dhow garsoor iyo maxkamad sare ay soo yani waa awoodi aan ay kaligood ay saami un ku leeyihiin laakiin aanay kaligood masiiri oo go'aamin karin weeye taasina in saddexda xisbi ee hore u jiray aan marka laga tago imika waxa jira oo doorashada ku hirdamaya saddex urur siyaasadeed oo ay hoggaaminayaan saddex gudoomiye oo isku reeri aan wadani kulmiye iyo ka sidee ayay uga soo bixi karaan deegaan ahaan baad filaysaa adigu wallahi de saddexdooda uun maayo horta 13 urur siyaasadeed bay noqonayaan guud ahaan ummaduna siyaabo fara badan baad la isu soo galaayo axsaab kaliya ururada kalaba dee ummad isla beeshi ka tirsan ba mid walba ama hoggaanka kamida ama guddida fulinta kamida ama golaha dhexe ugu jira marka kulli waa loolan adag weeye laakiin dee marnaba suurtagalnimadeedu way adag tahay saddex xisbi qaran oo meel ka soo wada jeeda ama degmo ku wada arora ama gobol ku wada arora inay soo baxaan waa mid aad iyo aad runtii u adag sandalada guud ee beelaha subeera wal waxay idin dhex taalla adiga iyo Sultaan Xasan miyad ka heshiin kari weydeen in aad mid u deysaan suldaanka guud wallahi horta suldaanadu sideedaba milgaheeda iyo maamuuskeeda iyo maxtaramnimadeedu waa mid beesha ka timaada oo doorashadeedu waa beelba
runtii da ay ku aroortay ay kasoo baqashay oo ay de kasoo hana qaada marka de kulli rabitaanka beesh umaaniga meesha ay keenay ee caleema saaray aan sidii umaan de ku shaqeynaya masa ugu de meel isaga lagu caleema saaray iyo meel lagu aanshay toona waa taay in dhawaan xaflad uu ku sugan yahay Sultan Hassan ayaa laga saaray oo muqaal laga bixiyay xaflada ayaa kugu soo cusumay sidayse arintaas u dhacday Sultan waxa iska ahayd runtii kilib yaro aan macnaheey sameeyeen mar laba jeer hore waxaan maleynayaa waxa ka jawaabay oo la weydiiyay su'aasha xaflada dhaqan bay runtii ahayd oo beelaha aan odayga u ahay mid ka mid ah iyo beel kale ay wax ku kala doonayeen tiraba kaalada dooro iyo rag hal dooro madaxda dhaqanka aan ku soo cusumay waa ay jireen waxa meeshii la keenay waa la siyaasadeeyo qolooyin aan oran karo xisbi ay u janjeeraan ayaa intii siyaasadeeyay marka dad aan dhaqanba ehel u ahayn ama mas-uuliyad dhaqan oo mucayana oo ahayn aan jirin markii meeshii la dul keenay la keenay meeshii waa anaga go'aansanay markaasi inaanu ka baxno marka kilib laga shaqeeyo siyaasiyana xisbi ku arooraya xagga kalena qof ahaan ku arooraya unba wareejintiisu ahayd wax weyn maaha bulshada Soomaaliland qaar ayaa aaminsan in adiga madaxweyne Muuse Biixi si gaar ah ku caleema saaray oo suldaanka guud ee ay bulshada inta badan u taqaano inuu suldaanka guud yahay Sultan Hassan adiga lagugu baragshar garaynayo arintaasi sidaad u arkaysaa Sultan hadal iyo hilbaba kala qalan bay tiraahdaa Soomaalidu madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka ummadda aan suldaanka u ahay baanu xayb ahaan kasoo jeeda horan uga soo jeeday imkana uga soo jeeda brito haddii xilka ka tagana waa uga soo jeedi doonaa laakiin isagu dee waajibaadkiisa iyo dastuuriga iyo waxaanu u dooranay waa qaranka iyo horumarintiisa iyo qawaaniinta iyo sharciga inuu ku shaqeeyo meel alla meel uu beel kasoo geli karo ama dan alyaaladan ugu jirta jibadiisa inuu soo farageliya ma ay jirto waxaan siyaasadaha hadii jeer nin aan maadarnay waxa uu ka shaqeeyo uu ku labin garayaa hadii jeer hebel bay soo weeraray unbay ka mid tahay madaxweynuhu meel alyaal meel uu kasoo galayna ma jiro meel uu kasoo geli karaana ma jiro waana go'aan umadeed marka qoys ahaan qof ahaan qabiil ahaan way dhaqanka Soomaaliland waxay si weyn ugu milmeen siyaasadda iyadoo geedka lagu ogaa arrintaasi saameyn teleed bay ku yeelan karaysaa mustaqbalka nabadgelyada ee Soomaaliland intii dhaqanka Soomaaliland de waqti hore waa koobnaa laakiin imika u batay mujtamaceenna waa u batay baa laga yaabaa inuu de isaguna dhaqanku u batay marka gobolada dalka oo dhan la eego waxaan se odhan karaa tirada inta ku jirta siyaasadda oo dee tiro mucayana oo aynu wada garanayno oo qaarkood maantanay dalkaba ka maqan yihiin oo aynu odhan karno iyagu siyaasaddu bay dilaalaan marka taa laga yimaado boqolkiiba 80 ilaa 90 in ku dhowi dhaqanku siyaasadda uu ka fayow yahay midnimada iyo wada jirka iyo walaalnimada ummadda reer Soomaaliland ayuu maanay ka shaqeynayaan marka dee waa number aad iyo aad runtii u yar inta siyaasadda dhex socotaa laakiin waxa ka badan inta samataliska ee siyaasadda aan ku jirin way wax jirta salaadiyiin mucaaradka iyo muxaafidkaba ku kala abtirsada oo qaarkood ay sheegaan in haddii ay doorashada heli waayaan ay dagaalamayaan arrintaasi miyaanay ahayn arrin qadaf ku ah dhaqanka iyo xilka aad idinku haysaan runtii doorashada iyo sistemka madaxweyne uu ku imanayo ama baarlamaan ku imanayo ama dowlada hoose ku imanaya waa mid noo qoran oo waadaxa oo qaanuunka dalka ee dastuurka iyo xeerarka kale ee doorashooyinka ka farcama ay ku cad yihiin waa cod uu qofka muwaadinkii ku rido xaq aad u leedahay cidda adigu aad rabtid u aragto dalka iyo dadkaba inay horumarinaysa inaad codkaas siiso aniguna aan xaq u lahayn cidii aan u arko inay dalka iyo dadkaba horumarinaysa inaan codkayga siiyo marka dariiqa nin aan soo marin oo mas-uuliyad qaran heli kara ama meel uu soo maro oo dariiq qarsasho ahi horta dalka iyo dadkan kama shaqeynayo ka ku hamiyaya ama leh dagaal baa dhici doona ama ummada iska hor iman doonta haddii aanay musharaxa anigu aan rabaa aanu meesha imana horta habeen looma hoyen allah naxariiste wuxuu dhinkii la oran jiray maxamed xaashi dhamac gaari cod nimaan ku diri karo
على هدان وصاد ضبو وهم بيقول درنتها هي كتبين هالجيسي إلا دورت شعره يعني قفان كوي من أض أمدهد نكير هذا حنكو كيني يا أنا جو حب عدو حكومة يسجل ويدين دهنا إن مشرح أحمد حوينا حسب جواطني عبد الرحمن عيفر دوام وحوش هاي إن ندم كأس إن ملقم السح تاريخ الصومالي لأنه لقب جورو أنت هسه صاد وارك هسه لقنا هان نعم يسفو كل رجير باتين وأورر حقدر يرى والصومالي لان حرني مدي إذا يقروح إذا يقيمه إذا أنت إلى هيك سقيسة يجا سببها إن عبد الرحمن وحاج عبد الله ده قدومي برلمانك أي هروسها هب ما مسكت هذا الدلك أي صويا شيء إما كانوا حقوق ترتبي هب ما مسكي كوا هذا الدلك أو مدحوين نمدي ألف كيسان وقاعد دونا مدة لكن مش كتير تروحوي تاريخ دي أي لهاين إنك لو رنشري الحمد لله عن لو عبد الحكيم سموني حسين دارة يلحلي إيه كمانكم هلي أو كلا إما كم عيو دي هل كان أنا كوكو بكرين أو نقوله سيا ما أنت ودل كان حرين تيسي سبب هايو دي قو دي دي عانكو دي با أشوباي إلا إراثة يان لسوق قادين أما تاريخ دو ده سمال لان حلقة سارو نصيب در رو انتي دل إيقوي وحاني قلب تاس كوتاي وما دي حلقن كان لوسوق علي إيا أرركي أسنا مجاهدين تيسي نافدي سي انتي لمطي انتي نحايقا انتاس بمرك اللي يسوقيو حلقاس مناسب ماه وي ودنبين تي بلشادة سومالي لان قار كاميدا ايا اميسان حسبك كلمية وو مدحوين بيه مشرح كيه انو لبكون اي افر يلا باعتان عدك هلين سومالي لان محاد كفي لاي ساعرين تاسي هدي هذا الدرستو ولي ما عينان قارين لكن دا سدح حسبي قران ايا طرادة مدحوين انما دي مدحوين بحينك والله الله ما ايو حسبك او عيد كلمية ايا وضني او انت ما ينوقنا هاي رقا كشرحان midum balakin meesha ku jirto oo daaxisba kulmiyana wixii u qabsomay wixii ka qabiyoobay iyo waxa uu qorsheysan mustaqbalka ayuu bay kulli qayb ka mid ah soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed ee kulli ku qoranay soo bandhigi doona ahsaabta kale ee qaranka ee loolamaysa labada xisbiya kale mucaaridna wixii taa ka gadiisan ee iyaguna dalkii dadka ay u hayaan ayuu bay soo bandhigi doonaan waase masir umad weeyahay gabagabadi wareysiga inay joogna suldaan in doorashada Soomaaliland waxa ku soo socota in loolanka iyo hirdanka dhexmaraya siyaasiyintana waa mid kulul waxaad ugu baaqaysaa asxaabta qaranka iyo ururada asxaabta qaranka iyo ururada waxaan ugu baaqayaa inay isu hufan walaalnimo iyo danta dalka iyo dadka oo la ilaalinayo oo iyadu deebirmageeda ah inay ku loolamaan oo barnaamijyo laga iibsan karo oo umada taabanaya nolosheeda inay dhamaantood soo bandhigaan haddii xisbiga talada haya tahay haddii xisaabta kale mucaaradka ah tahayba umada reer Soomaaliland waxa leeyahay in xisaabta qaranku waxay xaq inoogu leeyeen cod inaynu siino xaq inoogu ma laha in ay cidna ina tiraahno nolosheena ku duulo oo qalalaase iyo kala dambeyn la'aan iyo fowdo hadhalato cid xaq inoogu leh ma jirto marka qof walowba adigoo siin doona cidii aad jeceshahay codkaaga sabab la yaala sabab buuq iyo isqabsi iyo rabsho u yimaada meeshaba ma taala marka waxaan leeyahay doorashada si nabada ha ku dhacdo si wanaagsan oo wada jir iyo walaalnimo naha la isugu haneeyo cidii heshaa way dawadayaal intaasii waxa aan ku soo joojineynaa dawadayaal intaasii waxaan ku joojinayaa wareysiga aan la yeelanayay Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diiriye waan kula kulmay magaalada Hargeysa tan iyo intaynu wareysi ka lamida ku kulmayno nabadgelyo.